warran sida aan uga soo warannay qaraxaasi khiyaanooyinkii dhacay meel kamerooyinka aan la ogolayn wareeyayaasha aanay ka soo warrami karin way u adkaysan kari waayeen marka profession ayay isticmaaleen soomaali kaliya ma ahayn waxa maantay macalinka lugay koow wuu maqan yahay isaga iyo filimaantiisii way maqan yihiin facebook waan doodi doonaa aniga iyaka doodaa noo furan iyagana gacanta kuma hayaan anna ma hayo wuu maqan yahay hawadu ka maqan yahay kan hadda aan idinkala hadlaayo macalinka lugay one oo hadda aan sameeyey waayo waxaa jira mid koobi ah oo la samaystay oo sawirada sida kan loo saartay laakiin midkaasi dee anigii kama soo dhex hadlaayo sida hadda life kan aad uga jeedaan marka horta meeshaasi waxaan ka aragnaa ama aad ka dareemi kartaan yacnii damul jadiid sida dalka ay la doonayaan xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la qashaa ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa mugdiga haddaan wax ku jirin nimankan dal dimuqraadi ah ayaan hogaaminaynaa bay sheegeen maxay u diidan yihiin in saxaafadda wixii jira ay soo bandhigto maxay u diidan yihiin muxuu fiqi bannaanka u yimaaday uu yidhi askariga la dilay iyo baabuurka la qabsaday ee dowladda kuwa dibadda jooga ee bannaanka soo dhigaaya gacan baan saaraynaa yacni hadday na kari karaan inay na dilaanna way na dili lahaayeen hadda ma fahmaysaa ra-iisul wasaarihii baraha bulshada ka jooga shacabka uu idin dhahay iska dhaafa madaxweynaha waa tan aad u jeeday calaacalkiisii waayahay madaxtooye muddaan idiin sheegaayo war dadka waa la xirxiraa dadka waa la garaacaa waa la dhibaateeyaa maanta marka qaraxaasi markuu dhacay qaraxa waxaa ka horreeyay xalay warbixintii goor dambe aan sheegay way taabatay waxaa aad u taabtay madaxweynaha soomaaliya iyo xawaadle inay kala tageen sida aan u sheegay noqotay markiina shir jaraa'iday qabteen beesha xawaadle facebookyadoo dhan waa ka fiirsanaysaan waaya haddana tii qaraxa ugu darnayd iyo hilibkii ku margaday waad u jeedeen hadda isagoo ciidamaan u khudbaynaa dhahaya cimaamadda qoorta ku xirtay oo xataa sidaas aan isu toosin karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud nin sidaana ma ahaan jirin macnihii nin fagaarayaasha markuu istaaga caadi stylekiisu ahaa dhuuntaa laga hayaa wuu jiraya xataa hadalka kaniiniyuu ku socdaa ma ahane yacnii xayinimadii u ahli jiray xasan ma qabo dhuusamareeba kusoo xanuunsaday nimanka habar gidiirtaa markay soo furteen oo ay dawakhiyeen isagoo xanuunsan uu soo aaday horta maxaasta hilibkaasi markuu liqay macnihii uu gudbi waayeyna uu boobayna dhuuntii way sii xanuunsatay shalay toole marka shalay barqadii hilib uu cunay oo laga soo matajiyey oo dhabarka laga feeray madaxweynaha waa ka xumahay haddana maantay uu sigtay waay xasan sheekh maxamuud markuu mahadsalaad ciidamada hala ii feeliya dhahay u khudbeeya la yidhi marka waa meesha macnihii uu ku jiro waay khudbadaasi telefishinka qaranka ama villa soomaaliya way soo dhigeen soomaan laakiin meesha hadalkaas isagoo jeedinaya kadib kala cararkii ka dhacay may soo dhigaan waa kan ciidamada xataa soo bandhigeene ani waa kuu sheegay meesha jaawareeraa ka dhacayaa ku dhaha waa la kala rooray mahad salaa diyaarada helicopter uu ku cararay markuu mishinka fuliyey xasan sheekh maxamuud uu cararay cadalluu aadaan ku dhahay quruxda yaysan na tusina kala fiiga maxay noo tusi waayeen yacni waxaan rabnaa aniga hadda aadan ah wallaahi waa dhar haddii gabar aan rabo inaan guursado mustaqbal xalaala aan ka rabo gabadha iyadoo isu soo turukaysay keliya inaan arka ma jecli mama iga gadmaysaba waxaan rabaa iyadoo majaafo ah tan mustaqbalka aan macnihi ka rabo dhabta ah cajiinka ay qasayso nolosha dhabtaa iyadoo ku jirta adeegaysa dhulka xaaqaysa dharka dhaqaysa reerkooda u adeegaysa yacni shaqaynaysa oo macnihii aan istirtirin sidaasi inaan isku baranaan rabaa aniga because hadhowdii nolosha dhabtaa meeshaysay tegaysaa haddii laakiin dhaldhalaal aan arka mar walba dhaldhalaal aan arka mar walba dhaldhalaal aan arka marka mar walba dhaldhalaalkii haddii aan ku xaroodo hadhowdii dhaldhalaalkii haddaan waayo waa niyad jabaya soo maan laakiin waxaan rabaa aroo habeenkii
iyadoo hurdo ku yaraatay subaxii inay iga soo horbaxdo wajigeeda siduu yahay si fiican inaan u fiiriyo innagoo darisa si fiican ha marka hooyada kushiinka gal ay dhahdo macnihii wejigeeda siduu yahay ma ku faraxsan tahay macnihii abuurkeeda dhabtaa markaasaad ogaanaysaa qofka markuu hurdo ka soo kaca ma aragta dabeecaddiisa xun iyo midda wanaagsan markaasaa kala barane waxaad ogaanaysaa macnihii hadduu qurux leeyahay hadduusan qurux lahayn markaasaad ogaanaysaa yacnii nolosha dhabtaana meeshay u dhammaane waxaan rabaa marka filin lasoo jarjaray annaga suxufiyiinaanahay xirfaddaasi waa naqaanaa filin lasoo googooyey oo laysku soo kabkabay yaa qaraxa intuusan dhicin ka hor madaxweynaha iyo saaxiibadiisii aysan ummadda tusin iyo caalamka ku tuugsanin annagoo og cali jayta inuu doonayo inuu isku sawiro waana heshiinay kulanka qaramada midoobe sebtembar ma la joogaa ayuu usoo socdaa maamul goboleedyadii oo ka kala fiigay axmed madoobe oo soo katiinadeeyey kii inaad erkiisii ahaa heshiiska daraadaan kuu sheegay oo farmaajo lagula dagaalay oo macnihii tush la kala booday hadda ma fahmaysaa maamul goboleed gacanta kuma haayo wuxuu ahaaye male ha cali jayta marka iyo hawaadle adduunka waxay ku jiraan lambar kow dadka argagixisada la dagaalamay bremiyay qaadeen koobay qaadeen koobkaasi uu rabaa inuu kula daarto marka xasan sheekh maxamuud qaramada midoobay inuu tago uu yidhaahdo ma arkaysa macnihii meeshii laga bilaabay la dagaalanka argagixisada gobolka hiiraan baan ka degay ciidankii anaa hogaaminaya maxaas baan fadhiistay hadda ma fahmaysa isagoon caanana u shubaynin hawaadle dagaal intuu geliyo gadaal uga siibtay kaarmarsiishaso waay waa n g o siduu salaad cali jeelo uu sheegay nin karti abgaal ee uu yidhi gugubsada lagama gugubsado sagaal saac habeennimo mugdiga markuu madow yahay cawo madow madaxweynihii kuwa cayaalaley ninkii bangiga furiis yahay markaasa wax walba way qaadanayaan waa luteris saasuu yidhi luteris waxa wey waa isbaaristayaal waay marka sidaa awgeed xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisu yaysan nu tusin ciidan ma arkaysa isagoo xanuunsan ayow madigay intuu cabbay is adkaynaaya hadalka dhibaayo qoorta qalluxshay cimaamad ku reebay rafaadsan hilibkii uu cunay uu matagay dhuunta xanuunaysaa dadnimo iska raadiyay oo mikrofon ku cayuuqay yuusan been noo sheegin meesha markii ay rafaadayna lasoo dhigo meesha markii ciidan la safay ciidankaas in la laayaa la rabay ogow waa ciidankan hadda ay kuu sheegahay maad salaad baa wuxuu yidhi ciidankan lasoo fayliyo helikobteruu kusoo degay hadda ma fahmaysaa waa marka hawaadla iyo xasan ay kala tageen waa ma ogta ciidanka tiradaasi badanaa la rabay in la laayo laakiin wiil digil iyo mirifla ah maxamed dalabay ay dhahaan ayuu ilaahay u bixiyey maanta ciidanka iyo xasanka nafsadiisi waad u jeedeen fiiri iyaga ma soo dhigayaan horta nimankan inay khaa'iniyihiin fiiri ah iyaga ma soo dhigin wax qurxoonay kuu soo dhigeen muuqaaladan aawey aawey muuqaaladan aawey qaraxa markii meesha u yimaaday wiilkii digil iyo mirifle markuu ma arkaysa shafka u dhigay ma arkaysa muuqaaladaas kulay facebook ay wareegayaan wiilka waa kan dabajeexa wata sidaanay ahayd meesha markay meesha sidaan ahayd maxaan u arki weynay meesha oo turukaysan keliya naloo soo dhigay marka shacabka soomaaliyeeda waxaan idiin sheegaynaa nimankan inay wax idinka qarinayaan ogaada ogaada sababtaasaa keentay hadalka in naloo diidan waa kanaa maxamed dalabey wiil digilay miriflawa qaraxa mahad salaad ee soo hogaamiyey ninka macnihii fashiliyey oo badbaadiyey ilaahay baa badbaada leh xasan sheekh maxamuud waay haye maanta ninkan general ma u ogolaya oo maya marka nimankan runta ma ogola nimankan runta ma ogola haddii hawiinimo aad ku taageeraysidna hawiyii dhammaaday xataa ma sheegayaan cidda idiin sheegaysa waa annaka ma fahmaysaa haddaba xasan sheekh maxamuud xaguu tegey aadan yabaaluu tegey iyadoo ruunirgood shabaab ay ka soo baxeen maanta waa khudbadayna ma idin dhiinoo qaraxa hortii ciidamada daaru nimca lagu laayey sowshalay laguma laynin walaalayaal sawirada facebookyada a ka aragteen madaxweynaha soomaaliya ciidanka daaru nimca lagu laayey isagoo hal mar ka hadlaaya ama u tacsiyadaynaay ma aragteen maya kuwaanna in dab lagu shubaa la rabaa maantayba sigteenba hadda labaatana dhaawaca lixna way dhimatay labaatankaasi dhaawaca in la dhammaystiraa laga yaaba hay lixda dhimatay yaa wax siinaya eheladooda yaa wax siinaya
والدين تود يا عرور تود يا أم قن دولة دي محمد عبد الله فرماجو أسكري جمركو جريودو يا بيل كيسي ولا سينجر فرك قلنا ديسي ولا سينجر حقوق ديسي مرنا لقى ما جونجرين شن إلا باتنك اللي حي إلا باتنك بش لكن دولة دان والدولة إذا ما ذي بربط إن أي ليسو أو نقاله إذا ما ذي أي قادن العين يجو أي كونتوين كشطان والدولة شقاله معني لعكتك قادن عين بنت إسكندر هي كشاكي هادي عبد القادر عبد الشكور عدو نينك وطا هادا بانت اسكنداف ولتو تاقي سو موغي بيج كان هادا فري لبسا عدود مردما فيريا بيج كان هادا لبسا عدود وحان دمين آفري واللحية طبنقفوت بس كحيران 16 individual لو بقول دورة داوانا يساد لحية طبنقلية كحيران وهادا معني صهرع دي فلاو رسا ايهيكا قيلنا هين أنا هلا أقولك شيء، بيت شديد لحيره، أرما أنا قل لي حري، مكي ند إلهي نسي سو عربك إلا بدت دبنود ما، إلهي سو أودنا مسين إن الله على كل شيء قدير إلهي فعل اللي ما يريد واي، إن أورك حقيقة هذا سوت من إلهي سو ما كرسين، هذا، لحية طبعا بيت أي كل رنتاي، واقع هذا واقع عباد سين. علي باي علي با الو حليمه يا نسوا بعد حليمه سما فلح حليمه جيلاني مرك هذا دم القشاشو هذا بيج كان لحي طبعا بس اكو حيران وعسوب يهي بكرواي نيو باكاتي هذا ما فهم يسا حكا قيلنين هي قيلها دواب باللودين already بيج كي هرسو إذنكم معني معلمين عبدان software يقين سو ما أديك سنين ها يوسسون نقولين هدول ربو وعن ربا يا كان هدا عفري يوسن إذا كعبات سنين كان ليك إذا كينينا إن شاء الله تعالى هذا ما فهم يسا كان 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 هدا نت already عبات كواب باللودين مرك وعن ربا إنا عبد يوم شيقو يا مارك يسا معنيه لح لغو مسو جيدي كرو بور دادابا دول نكاعولوس دول وح هاس لغو نكريا دانيس قبردين وحن روائنا وشاك عيدا مدى قرن كا سوماليا ورنكا دارو نمعا ميل قدو عيدا كاللغو لاي ساقو جوغا انكا تعسيادي نن ننكا دو سمرب ساقو فردية عيدا مدى عوسوين سيديتن ايشان كيلومتر اجرتا دمناها انو كالقادن بل وا اسكو ككبير وا ككب مدحوينه ككب مدحوينه ككب مستر حسن ككب نينكاس اسغا اه ولا ريال معانو ايدين شوبايا دنت اوليهي مخي تاي تيردا ايدين كونن قلدينين قلين اي بوق انتا قادتان اما وراق اي قلم بل اسكو دوفسدا سويالك حسن شيخ محمود تيرم كور مرك لا يمادو تيرم كهدا لا جوغو أسكر أنت للاي سراكيل أنت للاي مالنتي أدواء يوسف راجي نينك عيسى رتي طليا إذا ما دحوا جاءها أرتي أبجل إيو كورنيل بيحي أما جنرال بيحي أو إسقنا أول شيء بيشا من ريحان سبع مالنتي جعدا لقى قاضي أو ضرات أهيد إلا يهدا هدا يدنتين كوي مانتا عن لقو دارين محاس كن سديد بقول لح يطمن أسكري ديوانك أو كجرو oo 420 kamida saraakiil ay tahay ninka sheegila shaamac abe meesho maray ninka habar nugaaleed ee harti abgal ninka sheegila talihi gorgor meesha uu maray ya ninkaasi muxuu u socdaa maalintii kursiga uu qabsaday ilaa hadda xasan iyo saaxiibadiisu ku dhawaad 20,000 oo askari ayaa Soomaaliya ka dhimatay dagaalna kuma dhimanin shirqoolay ku dhamaadeen saraakiishi lagu laayay ciidanka basra waad ogtiin dhowr jeer galcad sida loogu dhamaaday waad ogtiin marka waxba idin kaga ma sheekeynayo haddaad sixrantiin weysaysto quraan akhrista ciidanka iyo shacabka soomaaliyeedow haddii aad fayowdihiin horta nimankan 24 saacadood villada waxa way wadaaday keenan waxbay ku akhriyaan ani waxa akhriyaa in moogi ri cad iyo waxba la dalbaa
هلب كان قار انطلق له أيال ده مساكين تا يدتك هلاق قيبي جريا لوجو جرجراها ولقي ماركن معني دم الجديد أضد وحسين إيسا لكن هلب كان هلب كيد أو حاران أيتا إن الإيبي يدتك إيساد صدقيستين وأضدك يري هلب هواين أننا جن لودي بقى هدي هلب أصدقيستين إيس النف عرفضة وين أننا جن لودي بقى محايا لمجالات إن لو سقيا لا مرة هدنا العقد لوجو قلاي وين أديبته $8 لوجو قلايو ينفك يجا أديبه مركزه هلبيه حدنا مسا